magacaygu waa kiise maxamed xuseen kiise galayd waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo soomaali oo ka hadlaya soomaalida iyo waxa ay isu yihiin isagaa isfasiri doona gabaygu laakiin waa inoo mirtirin doonaa gabaygu wuxuu leeyahay soomaalida ilaah baa ka dhigay uliyo diirkeeda ogxan hooyeyabay ka timi walaxda aabbaaye unugyada jirkee wada socdiyo adhaxda weeyaana waa arooryaal iyo xangulo aa ku wada yaal afka iyo sanka iyo waa indhaa ruux adeegsado waa niman ilaahay fadilay oo islaam qiray waa niman arlaa'iga ka degay gees afriqiya adhi iyo gamaan iyo lo iyo ayre wada foofta ugaadh iyo shidaal iyo kalluun idil wixii beerma waa niman nimcada eebbahay wada ag taalla waa niman asaarte yaqaan iibka lacageed waa niman ashraaf iyo u badan oday karaameed waa niman ugaas iyo saldalo lagu ammaana waa niman abwaaniin leh iyo awyo duud xiran waa niman adduunkuba u qiray arar iyo suugaan waa niman odhahday dhahan eray xigmowda waa niman aqoonyahan ku jira eega maanta ha yeeshee ayaamahan waxbaa ku ibtilaysnaaye abguridu sunta ay ganta jabisay oo faaya abiskii qaniina ku duray abuurka maandeeqe orgomiyo dhurwaabaa dharqaday dhowr idiin leeya eebada rag baa kala dhexdhigay inayo wiilkiisu nimanbaa ablay iyo gantaal loo adeegsaday nimanbaa asqada qeybiyo soo abaabulay nimanbaa afkaar reer galbeed noo agaasimay ixsaankiiyo rag bay dhaawacaan ixsaankiiyo rag bay dhaawacaan ereyga diineeda niman buu islaamkuba la yahay amar ku taaglayn af qalaad rag baa weli u qaba libin aqooneed af qalaad rag baa weli u qaba libin aqooneede adduunyaduse waa laba ilhaan midiba aasheeda arbiciyo khamiis bay dhashaan samiya aafaada insha allaahu soomaaliyey aaran baad noqona kala oolnimay sida rugbaad udubka tuutay kala oolnimay sida rugbaad udubka tuutayna aminaan fogeyn buu nasrigu aayar soo degaya onkada iyo hilaacbaa mar qura oonka soo furana ardaabay raggaaga ku shiri kala irdhaysnaaye isticmaarka iyo gaalada laga ilroonaane arxanlaawayaasha iyo gunta iyo aadunada qooqay iyo uurgaslaa waa la qaban idan ilaahay ololihiiyo dimuqraadigaa laabihin doona umarada waxaanoo hormaray inanka khayraad asxaabtii rasuulka iyo daraad ehelajanii mooddo iyo awliyaanoo garqaban awrka geediga imaan mid loo wada qiraar noqon amiirkii eedaanku madaxtooyadu kaalwi doona eexdiyo waxaa laga tirtiri urur qabiilkii dadkii umarsanaa bay ka kicay habtii saaray niyaddii abaaraysataa soo ayaa yidhi indhihii limadu buuxisa oo intii tiri timihii flaqadu gashan aadu soo furi ubadkii iyo haweenkaala mashxarad oogsan oo kici amni iyo sareedaa mar qura lagu afwaajoone allah ayuu mishaarada quwe arartu sheegayso oo way ahaadaan waxaad amar ku siisaaye oo way ahaadaan waxaad amar ku siisaaye idamkaaga noo fuli rabbow libintan eegayno wabilaahi towfiiq.